horta hadii mud karsi mid walba ma walba asiga loo fasaxo dhibaato badan ba imaanays marka waxa la yeey mud karas wax la yiraahdo halaga daa maamul bo mudada loogu talagalay xilka uu ku hay waxa ku qabta si nidaam ah ugu dagay xilka saasa la yaanay horta waxa qumaneed in hadii buldan ay wada hadal hore u dalbatay in buldan maadaama wada hadalkii ay dalbatay in wada hadalkii lala galo ma aragtay la qanciyo madashan lagu soo daro marka wax walba hadaan buldan ku jirin qaybna ka ahayn ma aragtay ugu dambeyn waxay ku soo dhamaanaysaa in buldan miiska wada hadalka la keeno wallaahi madaxweynayaasha maamul goboleedyada kolley un waa intooda badan waa isku dan mudaxiladkooda waa dhammaaday marka waxaa laga yaabaa inay yimaadaan barashal ay ku saarayaan danta ugu jirta ayaga laftirkooda inay ka dhex yeeganayaan laakiin annaga mudkurs waxnagama quseeye xaaladda in la dejiyo waddanka horaa loo wadaan leeyaha shalay gelinkii dambe magaalada caasimada ee muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sidoo kale shirka waxaa dibajoog ka ah puntland dhowaana puntland waxa ay sheegtay inay wadahadal u baahan tahay dowladda dhexe inay la gasho balse dowladda dhexe weli ma aysan ka jawaabin shirkanna waa ay ka maqan tahay puntland dibajoog ayay ka tahay sidoo kale siyaasiinta ayaa durba waxay shirkan ka muujinayaan ama ka digayaan in muddo kororsi maadaama maamul goboleedyada qaar waqtigooda uu dhammaaday qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho ayaa makrofonka shabeelle dhex marnay anagoo wax ka weydiinay sida ay u arkaan shirkan magaalada muqdisho uu ku furmay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ka maqnaashaha puntland oo ay dibajoog ka tahay soomaaliya inay wada hadasho ay heshiiso yacni aad baan u soo dhoweynayaa aan wada hadalan waxay ka dhigan tahay aan heshiino marka in la heshiiyo hore loo socdo waan taageersanay waana soo dhoweynay shacabka soomaaliyeed haddaannahay dalkeena iyo dadkeena haddaana u tashaan in cid noogu talinaysa malahan marka waa inaan wada hadalno la wada tashto go-aankana la wada gaaro misna ogaada soomaalidu waxay yidhaahdaan derigii farabad uu fuud xiraariyaa waddanka italiis hadday wada badato yacanii waa meesha holxumaa ka imaanayso in talada lagu kala dambeeyana waa aad baan u rajaynayaa oo soomaaliya isku ixtiraamo talada dalka wallaahi puntland inay ka maqan tahay waxaan u arkaa yacni inaysan fiicnaynin sababto meesha wax kuwada hadlaya ajaanib maahan wax kuwada hadlaya waa dad soomaaliyeed waa siyaasiyiin soomaaliyeed waxbaa ka wada dhexeeyo wallaahi waa maqlay hadalkiisii waa inuu sidaa yar waa maqlay waa arrin fiican inuu dowladdiisii la hadlo uu ka tirsan yahay tan labaad horta yacni dowlad goboleedyada inay aaminaan inay ka mid yihiin yacni dowladda soomaaliya inay ka mid yihin waa inay aaminaan waa inaysan aysan u dhaqmin sidii dowlad kale marka yacni ha aaminaano inay dowladda soomaaliya ay ka tirsan yihiin ay yihiin yacni hadda magaca la sii xataa ana waa jeclaala in wax laga bedelo oo yacni magacaas madaxweynaha dilayaad waa ana ina hal lahaano adduunka way ka jiraan ad madaxweyne iska daba yaacaana lama arko marka madaxweynaha waa magacaas hal nina qaadan karo waana in la siiyo laguna dambeeyo yacni isdabayaacan iyo isbarbaryaacan wax noo soo kordhinaya malahan dibdhac buu nagu keenayaa waddankayna waa ogtihiin xaaladda oo maraayo waa maanta waxaa arkaysaan xataa in yacni dad isheeg waddamo diriska kalantood ay yacni soomaaliya soo hunguriyeynayaan wax ay ka faa'iideysanayaanna waxay tahay yacni kaldaasanaanta soomaaliya ay ka faa'iideysanayaan waxaan fiirsaday maal dhexdaasa yacni nin oo etoobiyaan oo ka hadlayo oo dhahayo soomaaliya waxaan u fikirnay markii aan ka dhignay federaal annaga soomaaliya hal waddanaan nahay hal diinaan nahay hal luuqadaan nahay dad wada dhashayaan nahay yacni sistemkaas hadda naftiisa intiba looga fikira u baahan yahay waxaan u arkaa shir maaragtay waxa weeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo mataqaanaa dowladda federaalka ay aan rajaynay inay isku fahmi doonaan wixii madmadow ay mataqaanaa jirana lagu dhammayn doono dhanka kale dee waxa weeya madaxda waxaa loogu fadhiyaa in maaragtay dadkan shacabka iyo guud ahaan waddankaba xaaladdu ku sugan waa la arkaa waxaa looga fadhiyaa ayaa ah talo dadkan iyo dad dalkan anfacayso maaragtay haddii uun keliya dantooda iyo ay ka soo sheekaysan doonaan ayaguun wixii dantooda ugu jiro markaas ay mataqaanaa soo saari doonaan waxba ma daami doonaan kulamadii hore ama shirarkii hore laakiin haddii maaragtay maaragtay ishay ka shiraan oo ishay wax ummadda dan u ah dalkana dan u ah dalkan xaaladan hadda uu ku jiro ka saari karta maaragtay haddii ay ka wada hadlaan waxa weeyaan oo ayna go-aan ku gaaraan ayna fuliyaan waa arrin fiican oo lasoo dhoweynayo laakiin haddiiba ay sidii hore ahayd ii kordhi muddada ii kordhi ani intaan ii samee intaan ii baasi ana mataqaanaa intaan igaga bedelo waxa weeyaan waxba ma dhaanto wixii shirarkii hore marka taasna waxa weeyaan waa wax lasoo arkay laakiin
هذيب أي أسبد الله إيمانين إن كوي وروح مرة أمان أيهم بس كسو أفجرنا أيه مركا ثان وحبا أسبد الله وين ماله والله أرتو حاق ومند إن هذيب بلان أي وهذا الحرق وده البطيء إن بلان ما دام وهذا الكي أي ده البطيء وهذا الكي لا جلو ما ركتي لقنعيو ما دش اللوس ودرو مركا وحول بو هذا بلان كجيرين قيمنا كاهين ما ركتي وقدام بين وحق صار ما نسا إن بلان misku wada hadalka la keeno marka ani waxaan qabaa in buldan mar walba maartay waa dad Soomaaliyeed waa dad loo baahan yahay waa dad waxa weeyaan dadkii wadanka maartay juhdigu badan ku soo bixiyay marka maanta madal ay ka maqan yihiin wax badan ba ka maqan marka waxaan dhilaa un madaxda aan kula talin lahaa waxbayaan maartay la dhihin loo joojimaayo buldan laga ma marmo marka u dambeyn waa la keenin doonaa in la keenan rajaynaya niyo shirku waa la socday maamul goboleedyada lafta garan inuu yimid iyo maamul goboleedada kale ee Puntland dibicu ka tahay kulan waa fiican tahay Soomaaliya isku soo dhawaanaysa maadaama xaalad adag wadanka uu ku jiro oo siyaasadeen iyo kaldantaalkeen wadamo badan inay ka faa'iideystaan isku dayayaan haddii isku yimaadeen inay kala maqnaadaan dhantaas leeyah wallahi madaxweynaha Puntland waa maqlay oo wasagow leey wada hadal baan diyaar u nahay marka waxay ahayd asagana in lagu xusumeeyo wada hadalka mar walba la wada hadli kara laaka xaaladda jirto iyo samata bixinta wadanka uu baahan yahay iyo siyaasadaha akiran wallahi adeeb garteen inay isku yimaadeen arin fiican wayan leeyahay waa soo dhaweynaya wallahi madaxweynayaasha maamul goboleedyada kolle un waa intooda badan waa isku dan madaxweynadkoodu waa dhamaaday marka waxa laga yaabaa inay yimaadaan barashal ku ay ku saarayaan danta ugu jirta ay laftirkooda inay ka dhaxayaan laakiin annaga madaxweynadu wax nagama qoseeyay xaaladda in la dejiyo wadanka horan loo wadan leeyah horta runtii aad buu muhiim ugu yahay in golaha wada tashiga waxaan ku raadaa sheegay qaran loo qabto shir weyn sano kala oo waxaan ku raadaa sheegay lagu midoobayo oo waxa dhinac walba taabanay marka shirkaas waxaan leeyahay sheegay haddana waxa aaminsan haddana inuu ka maqan yahay hal xeemad oo muhiim u ah kaas oo ah maamulka Puntland waxa leeyahay kaasna in si fiican loo wada maadaama ay xitaa maalin hore ay soo dalbadeen wada hadal waxaan ku raadaa inay goob fagaar ku wada hadlaan siyaasadda Soomaaliya iyo maamulkaas marka waxaa leeyahay in madaxweynaha u jawaabo oo loo soo falceli u baahan maadaama dad Soomaali ay yihiin dhulkeenii waddankeenii ay wada yihiin haddana in la kala go'aan si qaybsan ma fiicna niyo horta hadii mudkarasi mid walba maamul boosiga loo fasaxo dhibaato badan ba imaanayso marka waxaa leeyahay mudkaras wax liiraada halaga daawo maamul muddada loogu talagalay xilka uu ku hay ku qabta si nidaam ah ugu dagay xilka saas leeyahay shirka waxa uu muujinayaa yididiilo wanaagsan dadka waxa waa dalka ka dhaxeeyo in isku yimaadiina farxad weyn ayay noo tahay dhamaanteen ma fahmino laakiin waxyaabo yar yar oo dhalishana jiro sida midalan in maxay ahayd nin maxay ahayd maxaan dhahdaa maxay raadaa maamul goboleed xukumo uu ciidamo la yimaado culad iyo waxaas muujiyo marka dhinac laga fiiriyana waddanka dhan ba ayaga haystaan dadka marka saas u dhaqmaayo tusaale ahaan hadda ra'iisul baarlamaanka haysatid oo wasiirka difaaca ah haysatid marka waxa way kalsooni darro waxay u maatan malaha ma fahmino marka dalkan wuxuu u baahan yahay dad isku kalsoon oo yaani u hagar baxo oo aad iyo aad ma aragtay danta guud uga fikiro marka shirkan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inuu noqdo shir mira fiican ay ka soo baxaan qasab ma in la soo wada xadiro adduunka dhan waxa waa aqlabiyada wax lagu ansixiyaa soo ma marka aqlabiyada haday joogto insha Allah guulu ku dhamaanaado inaad wallahi arinta Puntland arin gooni waaye waxa hadda soo bilowda ma aha sanado xogaa badan ay soo socotay ma fahmino marka ayada kiiskeeda si gooni in loo xaliyo arkaa laakiin hoosha inay socoto intay magneedba waxyaabo badan la ansixiyay marka ayadana hooshada iska wadato annagana hoosheena wadaneena insha Allah ta'ala wax halaabaya ma laha biidnillaahi ta'ala ugu dambeyntina waxa ay ku qasbanaan doontaa inay ku soo biirto insha Allah ta'ala aniga uma arko muddo kororsi iyo waxaas iyo waqtigii dadkan la khiyaanayo oo maxay ku raadaa dadkan way soo jeedaan siyaasadii way qaan gaartay ma fahmino dadka waxa ay u baahan yihiin daacadnimadin wadadeed waa lahayaa madaxweynaha hadda joogo waa ka duwan yahay kii hore ma fahmino marka waxa waaye in la isku qaldan ma aha waxaas waxa waaye talada waxay u noqon doontaa dadka maamul goboleedyada ay matalaan wax ayna rabina ma socon doonaan maalan koonfur galbeed ka soo qabo galmudug kulli waxa la isku diyaarinayaa doorashooyin
إن شاء الله تعالى قفكي دورشين وح كدوين وطنه ومدى أركي دونتو مركا تاسنا وح سعنا ما مدى حين فرماجي وسعن ويسا مدى كرورسي مركا قفك العيد كيالي سمال عبد الناصر عبد القادر سأله شبل التي دي مقالة مقدشو.